ما أنت دكت دجال دوني ما يهتني حكومة قصبين دكت دورشي دونيان دورشي وقت يدك علي دونيان هدي أنا حكومة قصبين عد دجال دوني سعوديان ما تقدر تكرر سومالان دورش هذا أيه ودرمان دجال ويرك بكي قري اسمه هيسانو قري هني يهوب هني يندم هني ودن دولة بينو لانو دولة دين نوري بين دولة دي بينو هيسا ساقو حنسكو هيسانا وارن استورانو marka salaada duhur ay nu kala hadaa tirahda ay makaynu magrib tukareyna balka war doorashadii waxa laga doonayaa madax toomayad ee distoorku baneeyay ee uu jideeyay qaar kamida mujaahidintii ururkii aslam wax garad iyo sidoo kale aqoonyahan kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay inuu doorashada madaxtinimo waqtigeeda ku qabto sidoo kale mujaahidintii wax garadkani waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen inay doonayaan in dalka dagaal ka dhaco kuma jiro muran xabadeed iyo dagaal kuma jiro muran siyaasadeed baa ku jira muranka siyaasadana saaka waxaan filayaa haday madaxdi dawladda Soomaaliland iyo haday mujaahidintii aslan tahayba kulligoodna walba meel aliyaal meel uu joogo ilaa alaana nin leh waareen istiil ma jirtee in aliyaale inta maanta isu timaadeen wada joogta waxay leedahay kuwii go horeeyay hadlay iyo aniguba waxaan leeyahay iyo intii sanabe kale naga horeysay hadashay wax laga yaabo inay burcaysan way ka hadashay oo Hargeysa way ka hadasho barbar way ka hadasho meel uu ka hadlo nin qoraas ah kale waareen dagaal galo qorisitaa ma jiro qoriyay isuma haysano qoriyeheni iyo hubkeeni iyo nidaamkeeni oo dhan dawlad baynu leeyahay dawladeena u dhiibeen dawladdi baynu haysa saaka waxaan isku haysana waareen istoorano taaso sharciyeena uu inoo qeexiyo sharciyeena inoogu cad inaynu istoorano maanta waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi baan anigu doonayaa inaan fariin gaar ah u diro mudada madaxweyne anigu intii aan ku aqaanay badan baan ku aqaanay anigu intii anigu aan ku aqaanay waxaad ahayd nin yaqaana inaan la isdhigtay tareynin inaan la isgacmo maroojinin inaan la isu xoog sheeganin ilaa intii aan dabad kugu aqaanay intaan gudaha kugu aqaanayba in miiska la isugu yimaado la wada hadlo inaan la isqasbin oon cidna cid qasbin baan kugu aqaanay anigu maanta tii baan ka doonay ma doonay maanta inaad tiraahdo labadii doorasho ee wadanka ilaa dastuur baan leeyahay oo maanta xeer baan leeyahay oo sharci baan leeyahay SNMT ma lihina wax baan samaysan oo dawlad baan inaad tiraahdo war aanu ku taan doonaan soo horaysiinaya taan doonana dib aan u dhigaya war fool xumadaad waligaa diidareed uun bay soo wada taataas marka aad lahayd oo wada hadallo aynu wada tashano marka aad lahayd fool xumadii aad ka cararaysay ay soo wadataa imikana waxaan ku leeyahay cidda maanta midida daabkeeda haysa mudana Muuse Biixi madaxweyne waa adag guurtida maaha wasiirada maaha baarlamaanka maaha bableeshinka reer Soomaaliland maaha mudan madaxweyne aday gacantaada ku jirtay gacantaada weyn qurux badan ayay kaga fool xumaan gacantaada adigoo ragii u soo dhintay u soo halgamay yaana ku fool xumaan gacantaada ku qurxiyo ku wanaaj oo isugu yaad maanta muranka siyaasadda hadal tirada ku filan kibka maanta dhulkeen oo dhan muran siyaasadeed baa ka jira ciidankeenna iyo ka heegan baa la galiyay dhammaan ciidankeena haduu military heegan buu ku jiraa haduu police heegan buu ku jiraa shacabkeena ila heegan buu ku jiraa yaa heeganka isugu jiraa waa dhalinyaradeenu ciidanka heeganka la galiyay waa dhalinyaradeen yaa loo galiyay heeganka waxa loo galiyay waa dhalinyaradeenu waa ardaydeenu waa iskuuladeenu waa ku jaamacadeen oo dhiganay waareenu hadna hadalaa tiraahdeen mudan madaxweyne ku nasanaynaa oo aan ku kala nasanaynaa wadanku inoo ku nasanayaa war hadalka dhaw waxa tiraa doorashooyinku sidii ahaayeen baan u qabanayna soo kala horeenay guurtida markaa waxa leh waaridku ma waxa eegaysaan wadankiina oo muran siyaasadeed ka jiro dhibaato ka jirto ma waa mushaharada eegaysaan warumadiina dhex galo ordo wixii guurtidu qaban jirtay loo sameeyay qabta waxa la isku hayaa hadda lagu muransay waa qodob sharci qodob sharcigaas oo ah qodob doorasho xilligeedii bay taagan tahay iyo xilligeedii la qaban maayo taas waa qodob qodobka kale ana waxaan qabaa ummada maanta waxa hareeyay waxyaalihii la oran jiray siyaad baraa ku hayay una ku haynin ee isagu u hayay oo aan dadka imika xukuumadahan imika shiraayna u haynin wey nin baa oran jiray war saddex haddii la xakamayn karayo hal la wado dagaalka hal riday dowladda siyaad baray haddii aan la xakamayn karayna ha laga daayo waxbarashada caafimaadka iyo ganacsiga war horta ummaddii maanta maxay ku nooshay xaalkeeda halkuu maraya ma nin dheregsan baa wax rido oo dagaal rida mise nin gaajoonayo duruufaysan oo waxba maqlayno xaaladiisa ilaahay ogyahay baa wada dagaal jirta wax dagaal la yidhaahdo ma jiro ninka sharciga wanaagiisa diidaa isagana sharcigiisa waa la diidi doonaa waxaan leeyahay xukuumaddan maanta haysata meesha madaxweyne Muuse Biixi iyo maxamed kaahin iyo intii la mida mucaarid waa soo aragteen kulaylka mucaaridka iyo qalaarkiisa waa dareemaysaan waqtigiina wuu idinka dhammaaday waxaan leenahay odayaashii hal sanad baa tihiin odayaal ixtiraam mudan baa tihiin waxa weeyaan
شرف يقيم كفر يا دلكين يا دلكين إن شاء الله بإذن الله كريم نشير خير يا سوك عيا يا حزب المعارض كانا وبنايا أديكم ما أنت مدعويني هي دلك هذه هي محمد كاهن وكوكو حقو وزير كاجي رما جداها وما ينان سوا هالجمين هنا ينضدك وان سوا هالجمين مشاهد بان يجوهن جبن وينو كجو رمال انتي لا قدر واقع دم بردك كذا واقع برع سومال اللام بينو كجو ري مشاهد نمو إيو وحويان أسلم أنا كحبت بني ندي نكشران نقصو كورنورة نحسوس النورة مرقود النوي يدينو وعويان مشاهدنا الشيخان ما إنه مشاهدنا الله الشيخان إنه سومالي لان بألو بهاي هاي إن لقوها نقاضوا وحلو قبطوا أو سومالي لان ما دلقوا داتوا أو آن هلقن كي موسو وعويان قد عركا إيه هبين كووي كالسوعيين درارتا إيه هبين كووي كالسوعيين سلادوه وقت بي الليين شانت السلادوه تصبح ما وقوه رسوت الدهور باكو حكته marka salaada duhur ay nu galaa daati raaday makaynu maqrib tukanayna balka war miyey suura galtahay doorashadii waxa laga doonayaa madax toomayad ee distoorku baneeyay ee u jideeyay xeerkeeda soo celisay adigu markii hore tiri waa qeyral distoor ee urradi lagu keenay ad ku diiday waxan ku dhirka ku laashay sharaf baad leedahay magac baad leedahay madaxweynataay muranka iyo siyaasadan aad awajeysay iska daa waxa kalood ku darta waxa weeyaan dalka waxaynu ugu dagaalamayneen xabada u ridayna haliyeeyadeen iyo hanadadeen u dhinteen ragad garanayse meedkooda ay midba meel uga tagnay waxay ahayd cadaalad dar waxay ahayd waxdiid waxay ahayd sharciga la gaasmaray doorashada qabo shirkan la isku yimid wuxuu daaran yahay in sidii doorashada 13ka November loo qabay la madaxweynaha iyo nimanka wasiirada waxaan u sheegayna inay doorashadii si degdeg ah u qabtaan kalana baxaan commissionka fargelinta ay ku wadaan in badan waa lagu soo celceliyay way kala bixi waayeen shacabku wuxuu diyaar u yahay saacaday doontaan noqoto mudaharaad salmiya mudaharaadkaas ma aha mudaharaad xabad la soo qaadarayo askar ciidan la shiidayo cid wax lagu yeelayo hanti lagu boobayo midnaba maaha mudaharaadkaas waa shucuurta dadka ay kaga hadlayaan sixirbararka dalka ka jira waad ogtiidiin danyarta maanta dab looma shido cid dab u shida ma jirto dalkii wuxuu noqday laba dabaqadood dabaqada kibriisa yacni door shadiidka iyo dabaqad gaajoreysa marka inagu waxaan u diyaarnay inuu heegan buuxawnay saacad walba mudaharaad salmiya erayga la isku haystaa ee ummadan buuqan iyo waxaan oo mushkilada geliyay haday shacabi tahay iyo haday xukuumad tahayba waxa weeye doorashadii hal la qabtay la qaban maayo anigu waxaan taageersanahay cidda muranka gelisay waa cidda la deeyay doorasho la qaban maaye doorashadii in la qabtaa muhiima taasana dadka buuq iyo xasaasiyadda iyo maday mucaarad iyo haday muhaafadtayba xasaasiyadda ummadu intaas ay ku sugantay ku simantay tan kale dulmiga malaa wax kale inuu day u naqaan markay loo leeyahay dawlad baa dulmi ku jirtay oo inuu la dagaalanay aan leenay anuu dagaalkeenna baa ban dambi war kaado de dulmigiiba ma garanayno wuxuu ahaa dulmigeenu sheegina xadgan uu booha qof aan xaq loogu lahayn oo la soo xidhayo oo hadlay soo xidhayo saxaafadba buuqday xidhxidhaw intaas uu buuhay wax kale mushkilada meesha taalay may oolo dawladdu inagu haysay waxay tani weliba sii dheertay taasi caafimaadkeedii bay dawladdu lahayd oo bilaash ah leedhkeedii bay dawladdu lahayd oo bilaash ah waxbarashadeedii bay dawladdu lahayd oo bilaash ah biyaheedii bay dawladdu lahayd oo bilaash ah balka caruurtiisii intaba ay iib ku tahay ee xadhiguna u dheer yahay waa maxay dulmiga uu soo ogaaday meesha ka dhacay hore maanta bay kow ka tabaan anigu qabaa wixii waxaan dulmi sheegino haddaynu dad dulmiga si wada dhaqaano ummadda cidda haddii u dagaal ninka dagaal ku qayl qayl leeyahay dad baa dagaal wado dagaalka xukuumadda waday ha ka deyso ha ka joojiso haddii iyadu dagaalka deed doonaysana uu dhici haddii ay nabadgelyo doonaysana uu dhici yadaa labadiiba gacanta ugu haysa tan labaad maxaa la isku haya maanta in dalkeenna buuqa siyaasiga madaliska ka dhaliyay weeye waxaa la isku hayaa doorashada xilligeedii ha la qabto doorasho walba xilligeedii ha la qabto ta madaxtooyada xilligeedii ha la qabto ta in golayaasha deegaanka in xilligooda hal qabto ta ururadana xilligeeda iyo lama qabanayo
ee doorashadan doonan anigu qabanaya tan doonan qabanaya tan doonayn soo horaysiinaya tan doonan waan dambaysiinaya ku adduunkao dhan uu yaqaanaa toddobada cisho sabtina ka bilaabmaan jimcana way ku dhammaadaan xukuumadda maanta meesha haysata waxay leedahay axadda iyo sabtida axadda soo horaysa oo sabtida ku dhigta kalandarka adduunyada oo dhanna kuma yaal taam waxaa la macnaa heshiiskii aynu galay xeerarka doorashooyinkeenna wuxuu soo horaysiinayaa imika doorashooyinkan inagu soo aadan doorashada madaxweynaha 13 noofembar diisembar iyo noofembarna waynu qaanata dambaysa waxa dambaysa diisembar 12aad iyo 12aad waynu qaanata dambaysa hadda qofku aan nooc u aqoon tirada 12 iyo 12 waxa dambaysa 12 niman baa leh dagaal baa la ridayaa caynkana leeliya degdeg wuxuu yidhi dagaal nimaan aqoonaya in lagu qasbo magala maanta dadku dagaal dooni maayo haddana xukuumaddu ku qasbin dadku doorashay doonayaan doorasho waqtigeedu ku dhacday doonayaan haddii aanay xukuumaddu ku qasbin cid dagaal doonaysa u diyaar ma jirto dadka reer Soomaaliland doorashada ayay wada rabaan dagaal waay arag bikii intaa waxaan ku darayaa nimanu jahidoon inaan saaxiibnay ehelnay baa shalay halkan ka hadlay aad iyo aad baan uga xumay mujaahidiintii ilaa maalintii ay soo galeen ilaa maanta aan wax daryeela loo geysan maanta in laga dhigto shaabug dulmiga lagu fushado aad iyo aad baan uga xumay laakiin waxaa la yidhi nin aad markhaati beena u furtay dantiisana kaa fushay waxaa tahay kuuga maxamed kaana waxa la wasi qabashadii baa laga sugay dee madaxweynuhu markuu qaldamaad qabanayso dhammaantood dadka reer Soomaaliland waxay marti kaaga yihiin inaad qabato dee markuu madaxweynuhu qaldo oo markii la doortay baa saa lagugu tashado in madaxweynaheenna iyo wasiirka arrimaha guud labadooda waxay ka mid yihiin dadkii waddanka usoo dagaalamay madaxweynaheennu cadaaladdu usoo dagaalamay cadaaladdiisina digreetada madaxweynaheenna ayaynu ka eegaynaa cadaaladdu usoo dagaalamay digreetada madaxweynaheennu noocay wax u dhigayso ayuunbuu usoo dagaalamay madaxweynuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi cadaaladdu usoo dagaalamay wuxuu usoo dagaalamay madaxweynaheennu in isagoo madaxweynaha guddoomiye maxkamadda sarena inaadeerkii noqdo taliye ciidanku inaadeerkii noqdo wasiirka maaliyaddu inaadeerkii noqdo maareeyihii hanti dhowrka inaadeerkii noqdo guddoomiye shaqaalu inaadeerkii noqdo madaxweynaheennu horta nooc usoo dagaalamay waxaan ka salaynayaa madaxweyne cadaalad fiican baad usoo dagaalantay laakiin nimanka xilalka loo magacaabayo idinku dembi ma lihidine ummadda cadaalad ugu shaqeeya dembigaa waxaa iska leh muuse bixiye asal Ibrahim Chakar CBA TV Hargeysa.